نين بقى وحو يري ويلوال لي رادا سعى الناس أدقى يوادا محاكل مياي وحان جوغنا عالم أو سنقفك مسكين كاهي آن لون حريسنين حتى سيدا موقت مركا كوبعين تاس أو لولا جيدو سومالي دا إيو دي دوادا هدرس كاه انت با رنتي سنة كان نوان صوفي عنين نين بقى وحو يري ويلوال لي رادا سعى الناس أدقى يوادا محاكل مياي مركي شركة جيبوتي أن تغني بشي ديسمبر آخر كيدي تضوي لو أتكي سدي لو أتكي أو صدح مدحوينو أو نهوغامياش وصومالي كميدا أي سوو تغين أو أن أنيو كميدا ها رنتي هشيس تاريخي لقاري أو ماشاس هشيس كاداركتين لا صحيحي مدكو من لو صحيحي وحدرين هوين او جيران اي سنجرين انغو دان ان تفاؤليني نيت سمي لو سو كلا تغي الله لها بشان لباد اي دماتي وا لا سو لابنيا سي ارمها مسيريا لوغ هادلو رونتي وحا كدنبي ارين عجيب لها كدنبي سي تاسنا سيدا هدا اغاسيمها مرسل او شيغي صابتو وين وحاول dad Soomaaliyeed oo isku tagay dad baa dib u arkay ama dawladda dib u arkay haddii heshiyaan oo mustaqbalkooda isku dayaan inay ka heshiyaan iyadana way ka sii darnaanaysa yaani degdegta iyo ofriska iyo waxa la bixiyay isla markiiba wax khatar ah oo aad aan u qorsheysnayn ilaa haddana jahwareerka weyn geeska Afrika ka dhalisay دارين حوغن يكعدون دادك الصومالية دي ميلي جوغان با دارين جلسي اي كرالة تارين تاسي وارنتي نيتوبي هوغان كيدو اي دورتين هنا دمان عرفي دولي ها يدقن كي وينا انتا ميلي سكاديغو ان دل لا اللي يراه دو قيب كميدها لقادنية رنتا ارنتا سي دادك الصومالية دوان وارنتي يوسف حسن iyo wasiirka iyo Soomaalidu meel joogtaba Soomaalida jigjiga joogta ayaa ugu horeeyay dadka u horeeyay ka dhidhiyay maalinki musabbih ilay raal ugu soo dhaweeyay meesh heesi 77 ka ugu soo dhaweeyay ee waan arkaynay Soomaaliland gudaheeda lafteeda Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zeelaciye dadka Soomaalidu way ka dhidhiyeen arintaas marka factor midaysan oo na mideeyay oo na ilowsiyay waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen marka runtii fursad fiican baan haysanaa waxaan joognaa caalam oo san qofka maskiinka ah aan loon xirisaneen hadda sida muuqata ma sanad ba sanad ka dambeeyay marka dadka Soomaaliyeed in la isku keeno oo afkaartooda midayaan oo vision good wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan runtii aad baan u soo dhaweynaynaa dalka Djibouti oo walaalahan nahay na dowrka de Soomaalnimada markii nabad la yiraahdo Soomaaliya anaga si gaar ah nabad markii la yiraahdo de waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muhaawalaadkii isku dayadii kale ee ka horreeyay sagaashamaadkii socday laakiin tii 2000 baa mid dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dawladda haddana haysano saldhig u ahaa marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda Djibouti mar walbana waa Soomaalidu meel isugu timaado dadbu isugu timaadaba waa la sheegaa sidaas si la mid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweeyta arkaynay wasiirkii Gaashaandhigga iyo de meelaha ay gaareen iyo taliyihiina Bisugudda iyo meelo badan oo xasaasi iyo waaweyn ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo dadkaasi mar walbaba miiska qadiyadeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baa ku leenahay garaba marka iyadana waan ka mahadcelinaynaa waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo nabaddu waa aasaaska wada noolaashaha madaniga ah waa tiirka dhammaan qaybaha kale ee dowlasho uu ku taagan yihiin sida dhaqaalaha dhaqanka iyo diintuba oo waan aragnay dadkeenaan hadda Muqdisho jooga inkastoo Muqdisho hadda ay aad u soo fiicnaatay oo nimankii ma aragtay khawaarijtan u bixinay waagii hore Al-Shabaab baa lihi jiray Al-Shabaabku waxay noqdeen ciidankeena dhalinyaradii noqotay fiicnayd oo dalkooda xoreynaysay
dhalinyaradeenii baa jaamacadaha kuwa aada aan magacaas u reebnay laakiin iyaga waxaa la siiyey khawaarij baa la siiyey oo waxay dhaqankii bay ka baxeen dowladnimadii bay ka baxeen daacadii dowladnimadii banaanka ka istaageen culimadeenana ku tilmaantay marka tusaalooyin badan oo waxaa jirta soomaalidu nabadda ka tiri rag gogoshii waa nabad waxaa ka mid ah inta nabadii jirto ninba laba nin ayuu leegyah ninkiiba laba nin weeye marka nabaddu jirto marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado in dadka soomaaliyeed oo runtii ilaahay ku manaystay midnimo dhinac kasta leh ay ka midaysan yihiin wax badan oo dadyooga adduunku ay tabaan inaan arintaas la xoojiyo oo macadka heritage aan maaragtay rabnaa inaan lagu garab siiyo oo aan dhibaato loo arag sanad walba marka la joogo ama heritage ammaanna waa usoo hoyataa oo dadkii soomaaliyeed bay gogol u fidiyeen dadkii soomaaliyeedna gogoshaas ma wada deeqdo dad baa la soo xulayaa kooban marka inaan garab siino annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ayaa magaceenna ku jira dib u heshiisiinta waxaan dejinay istaraatiijiyad iyo qorshayaal qoto dheer oo wax lagaga qabalayo khilaafyada xalinta khilaafyada iyo heshiisiinta noocyadeeda kala duwan waxa ugu weyn hanaanan hadda soo dhammaystirnay oo la yiraahdo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee kahortaga iyo xalinta khilaafyada wuu soo dhammaaday luqadda carabiga iyo luqadda soomaaliga iyo ingiliishku ku qoran yahay waxaan loonjigaraynaynaa ramadaanka marka laga baxo wadatashi ururada bulshada culimmada iyo dhammaan waa lala yeeshay iyo dowlad goboleedyadaba hanaankaas lix tiir buu ka kooban yahay wuxuuna koobayaa dhammaan tallaabooyinka la qaadayo waxaana ku lifaaqan oo iyadan lala diyaariyey qorshaha fulinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ka kooban in ku dhow 200 oo tallaabo ama howlood oo lagu hirgelinayo hanaankaas isaguna waa ku lifaaqan yahay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama cid kastoo nabadda ka shaqeysa waxaan lagu kormeerayaa inay qayb ka mid ah hanaankaas ay qaadato oo wasaaraduna kormeerka ay ku yeelato wasaaraduna qayb ka mid ah ayay qaadan doontaa waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan u mahadceliyo macadka heritage